بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحن قدوه إن عشر كيني أفراد شابتر كيني ستيدات نيتريشن and respiration عشر كيني أفراد وحن نكسو جرني مركا بلانت نيتريشن ما أنت وحن إيقن مركا structure ka iyo function ka photosynthesis and structure and function of chloroplast baniga agar sidaha structure iska uu leeyahay ama qaab dhismeedyada uu ka kooban yahay iyo structure-rada uu ka kooban yahay shaqooyinka ay qabtaan baniga hadaba marka aynu sameyno ama aynu eegayno structure and function of photos of markaas chloroplast chloroplastigu waa structure ka kaasiyo uu ka dhaco photosynthesis gudihiisa Photosynthesis ku hanqada light reaction ama hanqada dark reaction labada ku doonaba hanqdo reaction iskan light reaction ka ama reaction iskan dark reaction ka ay meesha ay ka dhaxdhacayaan baa ah chloroplastiga marka laba shay hay isku qaldin hadhow chloroplasti iyo chlorophyll chloroplastigu waa cagaar sidii weeye waana meeshi photosynthesis ku ka dhaxdhacay chlorophyll kuna waxa weeyaan waa key iftiinka soo dabeeyay ama light energy ka soo dabeeyay weey isaguna marka chloroplastigu waa organelle kamid ah organelleska geedku u leeyahay weey organelkaasi oo suurta gelinaya in photosynthesis ku dhaco hanqada light reaction ama hanqada dark reaction labadaba waxa hadaba oo kale muhiim ah inaad fahanto chlorophyll muxuu yahayna chlorophyll kuna waa chemical substance taasi oo laga helo chloroplastiga gudhiisa shaqadiisuna ay tahay inuu iftiinka soo dabo marka chloroplastigu waa organelle ama waa structure key photosynthesis ku ka dhacay light reaction or dark reaction ku doonahaado waa cagaar sida weey chlorophyll kuna waa cagaari oo waa chemical substance laga helo chlorophyllka kaasiyo iftiinka soo daba ayaynu leenahay marka hadaba aynu eegnay imaka structure ka uu ka kooban yahay iyo structure-radaasi function ka ay qabtaan chloroplast kaan eegno chloroplast waa organelle ama waa xubiyar laga helo cytoplasmka xubiyartaasi oo laba xub ay ku wareegsan yihiin ama waa double membranous organelle si aad ku soo qaadatay chapter-kiini cell biology-ga hadeen aan qaadanay inoo soo socota chloroplastigu waa double markaasi membranous organelle oo wuxuu leeyahay laba xub uu leeyahay marka aynu eegno structure-ka uu ka kooban yahay number 1 wuxuu ka kooban yahay chloroplastigu outer membrane wuxuu leeyahay outer membrane oo ah xuubka sare laba waxa kale uu leeyahay markaasi inner membrane xuubka gudaha inner membrane oo ah xuubka gudaha marka waxaad yahaysaan outer membrane of chloroplast iyo inner membrane of chloroplast waa xuubka sare ee chloroplastiga iyo xuubka gudaha ee chloroplastiga qaybtan gudaha aad yahaysaan qaybtan gudaha iyada waxaa la yiraahdaa stroma waa qaybta dareeraha ah ee markaasi chloroplastku ka kooban yahay marka waxaad yahaysaan saddex shay oo kala ah outer membrane ka oo xuubka sare inner membrane ka oo xuubka gudaha iyo qaybtan oo la yiraahdo stroma oo ah qaybta dareeraha ah ee chloroplastiga haddana outer membrane ka waa kan soo sareeya waa xuubka u soo sareeya waa outer membrane waa xuubka sare laba kalabaan waxa la yiraahdaa inner membrane waa xuubka gudaha qaybtan dareeraha iyada waxa la yiraahdaa stroma ayaa la yiraahdaa marka outer membrane iyo inner membrane waa membrane-ka ama xuubka uu salku iska lahaa chloroplastigu stromahuna waa site of light independent reaction shaqadiisu waxa weeye site of light independent reaction waa site of light independent reaction light independent reaction waa meesha uu ka dhaco light independent reaction ku ayaa waxa la yiraahdaa stroma waana qaybta dareeraha ah
waxana laga helaa enzymes kala duwan oo suurtageliya inuu photosynthesis ka light independent reaction ku dhaco. Sadex. Waxa uu leeyahay markaasi chloroplastigo structure is la yiraahdo magacooda thylakoids. Thylakoids. Structure ka mid kasto ka mid waxa la yiraahdaa thylakoid. That's thylakoid baa la yiraahdaa. Waa thylakoid mid kasto ka mid waa thylakoid baa la oranayaa. Hadaba thylakoidsku gudahooda waxa ku jira chlorophyll baa ku jira. Thylakoidka gudihiisa waxa ku jira chlorophyll baa ku jira gudihiisa. Marka aan marayno thylakoidska mid kasta oo ka mid ah halkan waxa la yiraahdaa waa nidi thylakoid. Thylakoid. Thylakoid baa la yiraahdaa. Thylakoidkana waa meesha laga helo chlorophyll-ka laga helo. Ama meesha uu ku jiro chemical substance iftiinka soo dabaya ayaa thylakoid. Way. Marka intan la isku wada daro intan marka la isku wada daro thylakoidskan stacks of ama raso isku habaysan oo thylakoids waxa la yiraahdaa grana la yiraahdaa grana intan marka waxa la isku oranayaa marka inta la isku wada daro waxa la isku yiraahdaa dhamaanteed grana la yiraahdaa grana grana la yiraahdaa ama grana ma yiraahdo grana ma yiraahdo marka kani intan marka la isku wado thylakoidskaasi isku saaran ay afartaad su'aal aan iyo afartaas oo gaar ah waxa la yiraahdaa granum kuwana waa granum habadda kaliyina waa thylakoid weey hadaba granum waa intan thylakoidskan isku habaysan dhammaan thylakoidska laga helo maxaa dhahdaayay laga helo markaasi stroma marka la isku wado daro waxa la oran doonaa grana iyada la oran doonaa oo jamac marka laga dhigo weey granum waa thylakoidska dhammaan laga helo markaasi blend chloroplast laga helo gudihiisa hadaba thylakoidska waa la xijiyaa waa la hayaa waxay hayaa oo xijiya structures magacooda la yiraahdo waxay xijiya structures la yiraahdo horta granum-ku muxuu qabtaa ama thylakoidku muxuu qabtaa waa site of light dependent reaction waa meesha uu ka dhaco light dependent reaction waa site of light dependent reaction waa site of light dependent reaction waa meesha thylakoid labadaba wada oran kartaa thylakoidna wada oran kartaa gramna wada oran kartaa hadaba thylakoidiska waxa isku xira structure magaciisa la yiraahdo lamella waxa isku xira structure magaciisa la yiraahdo lamella oo ilaa ku xiran inner membrane waxa ku xiran structure la yiraahdo lamella lamelladu waxay isku xidhaa thylakoidiska ama granumka isku xidhaa waxaana ku sii xidhaa ilaa iyo waxa ku xidhaysa markaa inner membrane ay ku xidhaysa waxyaalaha kale ku guda jira waxa kamid ah oo kale ku guda jira starch granules baa ku jira starch granules maxay qabtaan waxay kaydiyaan starch store carbohydrates kay kaydiyaan waxyaalaha kale ku guda jira waxa kamid ah stromaha ama qaybtan dareeraha ah lipid droplets dhibco duxa ama lipids waxa kamid ah waxyaalaha ku jira lipid droplets ayaa kamid waxyaalaha ku jira waxyaalaha kale ku jira waxa kamid ah gudaha markaasi stromaha waxa kamid ah ribosomes oo kuwa greenkan ka dhigaya ribosomes iyaguna waxa weeye ribosomes weeye waxa kale ku jira DNA-dii uu lahaa ayaa ku dhex jirta marka waxa ku dhex jira DNA-dii uu ka koobnaa salkan la yiraahdo chloroplastigo waa genetic material
ama DNA-di. Kaasu waa structure-ka iyo function-ka chloroplast-ka. Hadaba imi koo hansu weydiinayna structure-iski iyo ku koobnaa waan garanay. Inner membrane, outer membrane, thylakoid, granum, stroma, lipid droplets, starch granules, DNA, ribosomes. Intaas ku koobnaa iyo structure-ka. Structure-iska shaqadoodu maxay tahay? Thylakoid waa xabad kaliya. Granum-ku waa markay thylakoid is badan noqdaan. Waana meesha uu ka dhaco light dependent reaction-ku. Qaybtan dareeraha waxa la yiraahdaa stroma. Stromuna waa meesha ka dhaco light dependent reaction-ku. Lipid droplets-ku waa dhibcihii dhuxda ahaa. Starch granules-ku waa meesha carbohydrates-ka lagu sameeyo. Kana waa DNA-di. DNA-da xubiyirooyinka iska leh ama organelles-ka iska leh ayuu chloroplast-ku ka mid yahay. Sidaas darteed waxa la yiraahdaa waa semi-autonomous organelle baa la yiraahdaa. Saddex laba organelle baa semi-autonomous oo madax bannaan, qayb ahaan madax bannaan. Waxaa ka mid ah chloroplast-ka iyo markaasi structure-ka la yiraahdo markaasi mitochondria. Nucleus-na waxa la yiraahdaa waa autonomous iyadu. Haddaba waxaynu eegaynaa adaptation of chloroplast for photosynthesis. Adaptation-ka uu leeyahay chloroplast-ku ee suurtagelinaya inuu photosynthesis ka dhaco markaas. Adaptation of leaf for photosynthesis. Adaptation of leaf, adaptation of chloroplast for photosynthesis. For photosynthesis. Adaptation ku leeyahay chloroplastigu ay suurtagelinayso photosynthesis inuu dhaco. Number 1. Marka aan ka soo qaato saddex adaptation. Adaptation oo tabaxay la. Adaptation xalay raqabad. Ama adaptation waxa la yiraahdaa structure is that allow function waa qaab dhismeedyada shaqo suurtageliya. Ama waa behavior is that allow function. Behavior is ka suurtageliya shaqo ayaa la yiraahdaa adaptation. Tusaale ahaan structure baan markaa soo qaadanaya geedku leeyahay ama chloroplast-ku leeyahay aan idhaahdo. Structure-ka chloroplast-ku leeyahay baan function-kiisa sheegaya taas adaptation la yiraahdaa marka. Waa qabatin ama adaptation waxa la yiraahdaa waa structure is or behavior is that allow function. Waa structure-iska ama behavior-iska suurtageliya shaqo ayaa la yiraahdaa markaasi adaptation la yiraahdaa. Haddaba adaptation-ka waxa suurtagelinaya number 1 geedku wuxuu leeyahay grana. Wuxuu leeyahay number 1 grana. Grana marka waa structure. Grana wuxuu suurtageliyaa marka. Wuxuu suurtageliyaa marka waa site of chemical marka waa site of ama waxaan leenahay contain chlorophyll. Contain chlorophyll. Contain chlorophyll for trapping light energy. For trapping light energy. Light energy. Wuxuu ka koobay garaana, garaanuhu wuxuu leeyahay chlorophyll buu leeyahay cagaariyaha. Cagaarihuna iftiinku soo daba, trapping wuxuu soo dabaya, iftiinku soo dabaya marka. Waa structure baan sheegnay, function-kiisa aan sheegnay, waa adaptation. Adaptation-ka labaad uu leeyahay waxa weeye stroma. Stroma. Wuxuu ka kooban yahay stroma-ka koobay. Stroma. Stroma-una wuxuu suurtagelinayaa. Waa site of light independent reaction. Waa site container. Sawirka wuxuu ka kooban yahay enzymes. For one site. Site of light independent reaction. Light independent reaction. Waana meesha uu ka dhaco light independent reaction-ku ayaa waxa la yiraahdaa stroma la yiraahdaa. Adaptation iska kale ee uu leeyahay markaa waxaa ka mid ah ee suurtagelinaya geedka markaa inuu chloroplast-ka adaptation iska kale uu leeyahay waxaa ka mid ah oo number 3 inoo noqonaya waxa uu ka kooban yahay marka starch granules. Starch granules. Starch granules. Starch granules kuna maxay qabtaa? Waxay sameeyaan store carbohydrates or starch. Waxay sameeyaan store carbohydrates. Carbohydrates kay kaydiyaan. Hadda waxaan garanay structure and function of chloroplast iyo adaptation of chloroplast. Hadda waxaan eegaynaa
adaptation of leaf for photosynthesis. Adaptation ka uu leeyahay caleenta ay leedahay photosynthesis ku suurtagelinaya adaptation of leaf for photosynthesis. Adaptation ka caleentu leedahay suurtagelinaya inuu photosynthesis dhaco. Caleenta number 1 waxay ka kooban tahay balaside mesophyll. Balaside mesophyll waa maxay? Balaside mesophyll ku waxa weeye waa structure ka kaasiyo caleentu ay leedahay oo shaqadiisu ay tahay inuu photosynthesis ku ka dhaco. Maadaama ay ka kooban tahay chloroplast. Marka waxaan leenahay wuxuu leeyahay chloro wuxuu leeyahay markaas caleentu waxay leedahay balaside mesophyll oo suurtagelinaysa ama ka kooban chloroplast si uu uga dhaco markaas photosyntheseski. Marka waxaan leenahay allows photosynthesis. Waxay suurtagelinaysaa geedka inuu cuntadiisa samaysto ayay suurtagelinaysaa. By containing iyadoo markaa ka kooban chloroplast iyagoo ka kooban. Saddex. Caleentu waxay leedahay structure la yidhaahdo markaa blade bay leedahay. Iyo fins. Waxay leedahay blade ama waxaa la yidhaahdaa lamina. Waa qaybta ballaaran ee caleenta. Finskuna waa sal caleenta. Oo caleentu markay qaabkan u samaysan tahay. Markay caleentu qaabkan tahay. Qaybta ballaaran ee casaanka ka dhigay dhammaanteed waxaa la yidhaahdaa blade baa la yidhaahdaa. Ama waxaa la yidhaahdaa lamina. Qaybta carada waxaa la yidhaahdaa tip. Ama waxaa la yidhaahdaa abagas. Qaybtan u dambaysay caleenta waxaa la yidhaahdaa bitiol, sal caleen. Sal caleenta halkan gudaheeda waxaa ku jira iyaduna structure la yidhaahdo samay ama finis la yidhaahdo. Ka weyn ee dhexda waxaa la yidhaahdaa magaciisa fin. Aan idhaahdo midrib baa la yidhaahdaa, midrib, samay. Kuwa yaryarna waxaa la yidhaahdaa iyaga fin baa la yidhaahdaa. Haddaba maxaa caleenta suurtagelinaya adaptation-ka suurtagelinaya caleentu inay shaqadeeda qabataa waa maxay? Waxay leedahay bitiol oo keenaya markaasi biyaha. Waxay leedahay blade iftiinka soo daba, iftiinka surface area siinaya ballaaran. Waxay leedahay midrib ama fin bay leedahay gaadhsiinaya cuntadii la sameeyey ama keenaya oxygen-tii keenaya. Marka maxaan leenahay adaptation-ka caleenta waa maxay photosynthesis-ku? Number 1 waxay leedahay bitiol kaasiyo soo qaaday biyaha oo markaasi photosynthesis-ku u baahan yahay. Waxay leedahay blade-kaasi oo suurtagelinaya markaasi inuu dhaco markaa surface area siinaya photosynthesis-ka. Waxay leedahay fin ama midrib suurtagelinaya in la qaado cuntadii ama in la qaado markaasi water-ki in la qaado. Marka maxay leedahay blade? Waxaan leenahay gives surface, large surface area. Surface area ballaadhan buu siinayaa ama xajin ballaadhan buu siinayaa for light energy. In light energy-gii absorption lagu sameeyo la soo nuugo ama la soo qabto. Waxay leedahay finis. Finiskuna maxay sameeyaan? Transport water. Biyaha ay soo qaadaan. Transport water. Biyaha ayay soo qaadaan. Aan 1 minute ku soo ururin casharkiina maanta. Objective-kan maanta lahayn waxay ahayd markaa inaan fahanno structure and function of chloroplast, adaptation of chloroplast, iyo adaptation of leaf for photosynthesis. Inaan intaa fahannay objective-kan leenahay. Marka waxaan aragnay structure-ka uu ka kooban yahay chloroplastigu. Chloroplastigu waxaan soo sheegnay inuu yahay organal laba xubla ah kaasi oo laga helo balaantiska. Iyo qaar ka mid ah markaasi organismiska bakteriyada iyo qaar kale markaa laga heli karo. Fungi qaar ka mid ah laga heli karayo. Haddaba marka aynu joogno markaasi chloroplastiga laba shay baa muhiima. Waxaa muhiima stromaha oo ah meesha light independent reaction ku dhaco.
iyo garaanamka ama thylakoidka oo ah meesha light independent uu ku dhaco labadaas ugu muhiimsan hadaba maxaa suurtagalaya in adaptationka suurtagalaya ama maxaa suurtagalaya chloroplastka inuu photosynthesis ka dhaco waxa suurtagalaya wuxuu leeyahay garaana garaanuhuna iftiinku soo dabaya isagoo ka kooban chlorophyll wuxuu leeyahay stroma stromuna wuxuu ka koobanyahay enzymes enzymeskuna waxay suurtagelinayaan light independent reactionka inuu ka dhaco starch granules buu leeyahay granules kaydiya starchka iyaguna waxay suurtagelinayaan carbohydrateska inay kaydiyaan caleenta marka la joogo say photosynthesiska u qabatintay caleenta waxay leedahay balasad misofilkuna muxuu suurtagelinayaa wuxuu ka koobanyahay marka chloroplast chloroplast maadaama uu ka koobanyahayna photosynthesis buu suurtagelinayaa blade buu leeyahay oo qaybta ballaaran ama lamina iyaduna waxay suurtagelinaysaa inay xajm ballaaran siiso light energy inay siiso markaasi si loo soo nuugo finis bay leedahay caleentu finiskaasna waxay suurtagelinayaan inay biyaha soo qaadaan oo ay xagga hoose ka soo qaadaan iyo jirida iyo jirida iyo xididada soo qaadaan kadibna loo soo gudbiyo casharkeenna afraad halkaasaan ku joojinaynaa.